Và hỗ trợ là c h ciidamo ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya ayaa rasaas ku kala ciiriyay bajaajilayaal caraysan oo dibadbax ka dhigayay wadada maka al mukarama ee magaalada muqdisho dhaqdhaqaaqa wadada dheer ee maka al mukarama ayaa in muddo ah hakad galay kadib markii halkaasi ay soo buux dhaafiyeen dhallinyarada ku shaqaysa muota bajaajka kuwaasi oo dhigayay dibadbax waxaana hakad ay geliyeen isku socodka wadadan oo ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah gobolkanio banaadir ujeedka dibadbaxan ay dhigayeen bajaajleyda ayaa ahaa mid ay uga soo horjeedeen go-aanka dowladda federaalk soomaaliya ee ku aadan in a e b loo kala qaybiyo bajaajka ka dhex shaqeysa caasimadda si maalinba qeyb ay u shaqayso sidaasina lagu yareeyo saxmadda iyo ciriiriga faraha badan ee ka jira wadooyinka magaalada muqdisho wadayaasha mooto bajaajka ee dibadbaxa dhigayay ayaa ku qaylinayay in marnabo aysan aqbali karin in laba loo kala qaybiyo bajaajka ka dhex shaqaysa degmooyinka muqdisho arrintaasina ay caqabad ku tahay shaqadooda dhowr daqiiqo kadib waxaa goobta dibadbaxa uu ka socday soo gaaray ciidamo ka tirsan booliska soomaaliya iyo ciidamada lagu wareejiyay amniga caasimadda ee boliis militaro iyagoo isku dayayy in ay joojiyaan dibadbaxa waxaana halkaasi ka dhacay gacanka hadal dhex maray bajaajleyda iyo ciidanka taasi oo markii dambe keentay in ciidanka ay adeegsadaan rasaas ay ku kala ciirinayaan wadayaasha mooto bajaajka ee dibadbaxa dhigayay ciidanka ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay qaar ka mid ah bajaajlaydii banaanbaxa dhigayay waxa ayna u taxaabeen xabsiga si loo xakameeyo in halkaasi aysan wax rabshad ah ka dhicin haddaba waa kuwan qaar ka mid ah bajaajlayda dibadbaxa dhigayay oo la hadlay warbaahinta kuwaasi oo ka sheekaynaya sababta ku kaliftay in ay dibadbaxaan motaaleey maogola b barkee dantooda kama arkaan bishii waa soddon maalmood sodon maalmood h bermagaada waa bandow tban maalinbaa soo hartaymarkamaalin mowtadii ka halleysnaan karto adigaa xanuunsan kartid marka toba maalin nolol qof bini aadam kuma filna oo reer matalay u soo toosay marka cashuurtay u baahan yahy haddana leysankii baa loo baahan yahay buuggii baa loo baahan yahay waxaasoona wax soconaaya ma ahan haddana bajajleyda wa la dhibaateeyaa hoose dhibaata loo geystaa marka barnaamijkaas ae b bajaajley ma anfacayso mana aqbalayso gobolka banaadir yuusan isku dirin dawladda dhexe y aabka goblka isku dira waxaana ka cabanaynaa barnaamiج laraa ay la yimaadeen dawladda kuwa qayb kamidaoo gobolka maadir anshuu raadis ah oo ah a yo b a o b anaga dhamaanteen ma amil karo dad waaa jira gaarsiis wata dad waxaa jira mutada bambay ka tahay itaa ay ka tahay yani waxba aan haysan marka waxaan kasoo hor jeednaa oo aan ka hor imaanaynaa dhammaanteen oo aan meeshaas kuga nimaanna waa anaambax nabadeed oan qabanayno aarka bisha waxaana ka soo hor jeednaa guddiga gobolka banaadir e iyo b barnaamij layidhahdo soo baxay e iyo b wax suurtageli kara maahan waayo dad baa waxay ku wadaan toban dollar haddii toban biri ama siddeed biri ama baasho ay xumaato ama laba biri ama shan biri ay noqoto ninkiina biil laga rabo shalayna tahriibi maxay ahayd wax looga celiyey oo intaasoo macnaha macquula ma noqonayso waxaan kaloo sheegaynaa wxaa weeye anagu dawladdu waxay naga qaadataa oo aanbixinaa lacag ugu yaraan shan iyo toban milyan oo dolara bil kasta naga qaataa raalliyaan ku nahay dawladdeenna waa rabnaa annagu maay ahat dawladdayadii weeye waanku qanacsannahay dhibaata uma aragno waxaarabnaamarkaasidaan anaga ugu qanacsaahay ayaguna ina noogu ansana waaweydaladda anaga waaan ku lenahay uquuq markii annaga xuquuqaaa aan helna ayay xuquuq nagu yeelan kartaa ama casuuraadna la weydiin karaa horta aqiiqadu waay tahay manaha waxaan rabaa inaan ka hadla barnaamijkan e iyo bida hadda lasoo saaray di soddon iyo ko iyo sagal ylaatan hadii bilaah lasoo celceliyo aduu soddon ka soo qaad waxay rabaan shan iyo toban inay usoo baxdo bajasti shan iyo tobankaas shan berri oo ka mid ah waddooyinkaa xidhan meeshaas waxaa ka soo haraysa toban beri waaye qof nafla ah tahay waxaa laga yaabaa inaa jirto maalin ama laba maalin sideed beri baa soo hadhay waxaa laga yaabaa inay hallowdo ayadu oo ay soo harto macnaha laba malnka ar mnaalix maalin ay soo harto waxaa weeye marka n waxaa lagaa rabaa intaa markay dhacdo ayaa cansuurtii lagaa rabaa boggii ku daba taagan yahay leyskii ku daba taagan yahay ijaar qofka laga rabaa dad baa ijaar ku wada waxaad mooddaa marka dawladdii danteeda iyo annaga danta dhado inay laba kala tahay dowladdu danta ay fiirsanayso golaha wasiirada soo saaray macnaha in bajaas laga saaro meesha danta ay fiirsanayaan waxa weey in laami faraakaa ay helaanoo gaarimukayfl ay ku wataan waxaan kalena ay barambara u arkaan bajaaska guduudda ah ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ay ka soo saareen laamaha amniga arintan tan iyo markii ay dowladda federaalk soomaaliya soo rogtay go'aanka lagu kala qaybinaya bajaajka ayaa waxaa isu soo tarayay cabashada arintan ay ka muujinayaan dhalinyarada kaxaysa bajaajka ee ka dhex shaqeeya magaalada muqdisho xasan kaafi xaji maxamud shabeelle t v muqdisho